روب كل ابو دغود ولهاي حيته هلك دغ مريس وسار حمسا جقجقه وقاضي مسوا وحوي وانا لو سو بدلو كوب دغول او مليالي ايانا لو سورر وسارد اولي لا يابنادو لحن سنه ويلك عياريان كايو سومالي وصوبحي قبلنا سو دلبتو تري انا ديار او هاي غرسل وريها قبلو رال هذا سومالي غوشيده ان اميرتان والله ان ان كيلين هدا او بهانتي رجل وقوابحه ما دلبتان كوا وحوي دربيده اسك فديو ميلها اسك جوغا هدا وحوي او بهانتي رج marka guusha Soomaaliya wa qofkii ama askariya oo guul gaara ama ki ciyaar guulka keena qofkii soo muuqdo asagu nasiibkiisa iyo dadaalkiisa waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa soo muuqdo aleedeen ana raba gabadha soo dalbatay alwulee malaha lacag ay ku soo qaadato waxay doonaysaa inay meerto soo miira leeriminda xogaga yarka waxa weeye dhaqdhaqaaqa Soomaaliya miira leeriminda sidaaba Soomaaliya qofkii guul gaara gabadha meel u fadhiisa waxay leedahay ana isku raba aniga hal isiyo diyaar aanu ahay UK aan jooga Mareykanka jooga qadaraasi ku soo qaadsano waxay doonaysaa inay meerto Soomaaliya guushay doonaysaa inay qoraa dhulka u dhigto wariyaha raalla hada gabdho wariyaha guusha Soomaaliya in la dhiri galiya la doonaya laakiin in la meerto liidinka yeeli maay wiilasha yararka 17 jirada ay guusha keenay waa in dawladda Soomaaliya ka taxadartaa hadii kale wallahi billahi taala wax Soomaaliya u ciyaaro waa la weynaya waraayaan dhex sirqaawi maama waxay tiri aniga waxa weeye a gabar ku daraaya ilaa hadda meel lagu ma sheegay ciyaariyankii galmudug ayaan tuu ciyaaray wasaaradu maba isa aragba haddana waxa weeye koobkii maamul goboladeeda waa soo dhawiyay ciyaartii la ciyaari laha waraa qofkii ciyaar wanaag soo bandhigaba mid aan u taagan askarigii waxa weeye guul gaar asagoo boor leh mid aan waxa leedahay aniga dalbaday waxaas wax loo dulqaadan kara maahan dib isugu laabta daa wax dalbanaysan ma taga way arag taga way mi aragu marka dalbanaysa wiilka aad dalbanaysa aduu ma taqaan dibka laga soo maray asagu dibku soo maray war ma ka haysa ay halku u socdo marka doonayso guushiisa inaa isbaara u dhigato walaalay macaane wixii Ilaahay ku qor waa helaysaa guusha Soomaaliya isbaarada u dhigayda jooji jooji wiilasha sirka waxa weey dawladdu waa inay ilaalisa waa kuwa kaliya guusha keenay intii ciyaar la aaday wiilasha kale oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciyaaraha yaqaanana waxaan leeyahay si fiican u ciyaara waxa weeye ciyaaro badan soo socday guulaha la idinka doonaya inay gaartaan gabdhahana waxa weeye iska ilaalsha intaa waxa weeye aad muuqanaysaan is ilaalsha waxa weeye naagu dhamaamayaan ana idin sheegay ma dhamaanayaan guul gaar wiilow waxa weeye guusha aad leedahay hadafkaaga gaar waxa weeye gabdhu dhamaamayaan gabaray aduuna hadafkaaga iyo guushaada gaar ragu dhamaamayaan waxaa moodaaba inuu dhamaanayaan markaas ayaga dhan horor waayaba waraa caadi hal iska dhigo Soomaaliya inay horo socotaa la doonayaa in la guuleystaa la doonayaa wasaaradu maanta halkan waxay u soo fariisatay inay koobka cadaaladu raadiso koobkii wiilasha intii hurdaayeen dhalinyarada hadaan laga jeebsiibin oo aan loo soo bedelin waa in dawladdu wax weeyo koobka dhagaha maqan ay keenta laba dhagood u lahaa koobku dhagaha kale waa in dawladdu keenta laga yeeli maayo wallahi inaana ka yeelin cadaaladda waa u raadinayna waa hadlaynaa 17 jirada koobkoodi taala la doonayo in loo dhiso waxa la doonayo dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax weeyeen tasaa u eegan oo ku hoos shakeystaan inay dhirigelin ka qaataan la doonayo koobkii oo dhagal aan wallahi la yeelin wallahi dawladdu waa inay koobka dhagaha maqan keenta ha raisul wasaaru markuu isku sawiray koobku laba dhagood u lahaa sida sawirkeeda kaga muuqato koobku laba dhagood u lahaa laba dhagood dhagti kale meel ha lagu sheego hadaan loo soo bedelin mid dhagoola oo meel yaalayna loo soo rarin koobkii asagoo dhaawac ah ayaa la soo dejiyay oo caasimada laga soo dejiyay maanta dhaga maqan oo walaa wiilashii koobkan goolashiisa dhaliyay ay isku heesisteen mid waxa tiraahdeen waa baajuun waa mareexan waxa weey waa reeko fur galbeed waa jubaland midna waxa tiraahdeen waa xawaale waa saleeban waa rekaaran waa ayra abtiyaalu ah intii ka dhacday oo walaa wiilashii goosha dhaliyay qabiilka dhigteen oo isku heysatay wiilashii qaranka u dheelay oo qaranka Soomaaliyeed u ciyaaray oo walaa qabiilka dhigteen oo waxa weeye maal social media waa la yaab koobkana waxaan u maleynaa in qolo tiraado anuka iska leh anaka iska leh waxa waaye koobkan waa koob habargiira waa koob waxa waaye hawiya waa koob daarood waa koob jirir weyni waa koob waxa waaye digli iyo mirfle waxba soo wada waxa soo wadaan wasaaradu waxa weeye dan kama laha balse koobkii meel ha lagu sheego wasaaradu
waxay raadinaysaa dhagii koobka. Soomaaliya waa la keenay. Koobka hadaan la soo bedelin koobkii wiilasha 17 jirada la siiyay la gudoonsiiyay laba dhagoodu lahaa dhagti kale meel lagu sheego. Waxa weeye hadaan la soo bedelin oo mid dhagoolaana loo soo rarin dhagti kale meel lagu sheego oo dhagihii meel lagu sheego. Haa waxaas waxa loo dulqaadan kara ma. Koobkii kaliya ee Soomaaliya ay qaaday in maanta waxa weeye cadaaladda u raadinayno oo dhagihii ka maqan yihiin. Hadda taasi waxa weeye wax loo dulqaadan kara ma. Koobkan waa koobkii kaliya ee Soomaaliya ay soo qaaday. Dhagihii meel lagu sheego koobka wiilasha 17 jirada la soo siiyay laba dhagoodu lahaay. Xitaa koobka halka dhagle. Wareega gabadhii guul gaartay in ma soo dalbado. Oo ma yiraahdo gabadha aan rabo ma yiraahdo. Tii la xumeeyay waa laga yaabaa in soo dalbado. Balse gabadhii guul gaartay. Macmiil, haddii aad daqsanayso adoo taagan halkaaga ammaan ka dhaqaaqin, tagsina aan u dhawaaqin mobilkaaga dhexdiisa ugu yeero recap. Marka aad dalbato waxa uu ku dhacaa gaariga kuugu dhow oo dhaqsi aad ku heshaa adigoona dhibtoon. Nin inta soo fariista yiraahdo anaa dalbaday ma jirto. Idinkuna wiilkii yaroo waxa weeye guul gaara askarigii boor loo meel uga jeedaan waxaa yaroo anaa rabaa leedihiin oo kaamiradu soo qabato macaanimeedi ka toocaanima doonaysaan anigu idinma fahmin. Soomaaliya guusheedii horsocodkeedaa diidantii. Soomaali meel walbay joogaan ama dowlad deegaankaa joogaan ama Soomaaliyada kalaa joogeeni guusheedaa diidantii. Waxaa doonaysaan inaa xaniyaha qabataan. Waxaas waxa loo dulqaadan kara maan gabdho xishooda. Waagii hore waxa weeye gabar haddii guur loo sheego hoosi day jirtay. Haddana waxa weeye horor raabatihiinba. Haa haddaa daacadtiin oo guur u baahantihiin soo dalbada wiilasha waxa weeye xoog laho meelaha iska jooga. Waxa weeye qof asagu kartidiisa iyo dadaalkiisa meel isku gaarsiiyey oo dalkiisa iyo dadkiisa guul gaarsiiyey ayaaba hore kasoo dalbanaysaanba. Macnaha ma lacaga kusoo qaadatay. Idin ku fogaan maaye gabdhow dib isugu laabta. Dib isugu laabta wasaaraddu runta idin sheegaysa. Waxaa la yidhi meydkaa u dambeeyey kaa la sii sudo. Ra-iisul wasaaruhu hadduusan dhagtii kale jigjiga u qaadan. Waxa weeye koobkii oo dhagihii u dhammaystiran yihiinaa laydinka doonaya. Taa laaba u doonayna inaan u dhisanaba dhallinyarada daannahay ee waxa weeye dhallinyaradu ku dhiirato. Markaasaa waxa weeye koobkii caasimadda waxaa laga soo dejinayaa isagoo dhag maqan. Isla eela boorkii dhagtii kale xitaa lagu laayay. Waxaas waxa loo dulqaadan kara maana dhallinyaroy kaca. Toosoo kaca dhallinyaroy waa qalibanteene. Muuqaalka waxa weeye leegtee sheerta u badiya artiina commentiga lagula wadaaga waxa weeye koobka dhagtii kale wasaaradda la raadiya muuqaalkan sheerta leegta la dhaca artiina commentiga kusoo karbaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii mas-uuliyadda koobka lagu ogaa wiilashu intii hurdayeen waxaa muuqata in waxa weeye laga jeebsiiyo koobkii ama waxa weeye dhagii laga goosta qaar artiina bal commentiga lagula wadaaga muuqaalkan sheerta leegta u badiya wasaaraddu ciyaaraha waxba kama taqaano balse wixii muuqday wasaaraddu taqaanaa. Fariintani waxay ku socotaa dadka jecel ama xiiseynaya inay isticmaalaan applicationka BC. Ugu horeyn, BC waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga. Marka aad la soo degtid BC, waad isdiiwaan gelinaysaa waxaadna buuxinaysaa shuruudaha. Haddii aad u baahan tahay caawimaad ama faahfaahin intaasi dheer, BC waxay leedahay online chatting oo 24 saac laga caawin karo. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa page-ka BC iyadoo halkaasna laga caawinayo. Ku soo dhawow gacmo furan, waan ku faraxsannahay inaad nagu soo biirto oo aad isticmaasho application-ka BC.